kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo idinkaga imaanaya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka somali cable waxaan waraysigan gaarka haddii allah awoodala laga helo aynu ku waraysan doonaa abwaan da'yar oo soomaaliyeed waa abwaan garadoon intuu waraysigu soconayo waxaad wax badan ka ogaan doontaan maansooyinka uu curiyey abwaanka iyo sidoo kalenta waqtigii uu bilaabay inuu wax hal abuuro iyo waxyaabihii ku dhaliyey iyo waqtigan intuba garadoon marka hore kusoo dhowo telefishinka somali cable waa ku dhawaaya somali cable marka qaadkan waan idinkaga mahadcelinaya waa tahay marka hore bal magacaado saddexan iyo naanaystan abwaan garadoon sidii ay kugu baxday haddaad nala wadaagto magacaygu waa cali cabdiraxmaan cumar garadoonne waxay ugu baxday anaa baxsaday magacaas garadoon oo waxaan u arkay dadka minkay badi qudbeenay ama ay hadlayaan waxay dhahaan cilmi badan ma lihi oo managa cilmi badni marka intii aan ogahay aan soo gudbinaya markasta micnaa markaad qudbeynaysaan waxaas inti waxaan dhahay intii lagsii gaagaar lahaa marba garadoon akhli doon bay naadso nin akhligii raadinaa dadkii wax kasii raadinaya noqob magacaaga ma ku soo suqadeynaayo si ay bulshada ku ogaato inaad adigu wax doon tahay oo weli aadan dhammaystirin qof dhammaystir dunida ma jiro marka magacaas garadoon ana baxsaday waxaa u baxsadan taasoo kale taasay u dhalisay waa tahay garadoon bal intaanan u gudagelin su-aalihiinii kalenta iyo maansooyinkaaga iyo bal marka hore dhowr daqiiqan ku siinayaa oo aan jeclahay inaad inoogu soo koobto taariikhdaada kooban meeshii aad ku dhalatay waqtigii aad dhalatay meelihii kala duwanaa ee aad soo martay waxbarashadaadii ilaa iyo heerka maanta aad taagan tahay oo aad bahda wax curisa aad ka mid tahay magacaygu waa cali cabdiraxmaan cumar waxaan ku magac dhahay garadoon waxaan ku dhashay dalka yemen magaalo madaxa sanca waxaan ku koray oo ku hana qaaday iminkana aan joogaa magaalada muqdisho dugsigii hoose waxaan ka baxay dugsigii sharif qulteen keygii dhexe iyo keygii sarena waxaan ka baxay macmuul beemilan secondary school maanta waxaan ahaa arday dhigta jaamacadda banaadir kuliyadda public administration ama maamul imaarint waa tahay garadoonow marka laga soo tago halabuurnimadaada maanta iyo inaad arday tahay maxaa kaloo ku dheer oo aad qabataa waxaan kaloo ahay samafale oo misbarishna ay dhahay dadka dhiirigelina sameeya oo haddaba majadiyor waxaa jiro oo hadda suurtagal ku jiro oo lagu tababaraya dadka stresska xiliyadada qoysko kale marka barnaamijyaal badan ka qayb qaataa jiro marka suugaan keliya kuma eki falimaan waa sameynaa falinkariyara afduub oo kale ka mid ah marka waxyaala badan oo aan saas u badnayn oo laakiin dadna aan dheerahay dadna ay dheeryihiin ayaan sameeyaa waan gartay filankaas oo aad samayseen ka waran adiga kaalintee kaga jirtay mise xaggee baad qaybta jilista kaga jirtay falinka afduub waxaan kumitilahay daadarnimo bal markaana kilib yar oo qaybtii uu ka jilayay filankaasi afduub garadoon aan wada daawanno istaa gureya adigoon dhaqdhaaq muujin waxaa ku wanaagsan hubki inaad dhigto markii ayaan kuu sheegay haddii aad xasuusato waxaana ku dhahay haddii aad horteeda timaado waan ku dilaa haddayna taagan tahay ee halkan istaag wasakhiyo inaa xulle soco wariyo wariyaada idinka waxaan u baahanahay ninkan hilibkiisa inaad jarjartaan
واتحي إن أبواني ماذا لا درني ما طبعا كودر هي جرادون مركا إن وقتي حقة هل أبورني ماذا نصون خوينا إن وقتي كوجه رئيس عاد وح عريس قارمي هاد إن ياس إن كودي رجلي مس أديك سكودي رجلي أو عاد استير إلا إله قف وح عرين كرا وأبوانا نخون كرتا أنا جا معلنكي سوقان تلو تجري معلن أها أقل معلنكي سوقان ت هل أبورنا نخو ما أنت نكاسة رهاد بدن كله آخر الله معنى كي جواي أساني يقولي يقولي حيال بدن ما كبرتي أو ما أنت رجعت ده كذا شيء يوجرو كجرا معنى كي جا وقف قصة موقف هذا وقلا معنى كي سوغان تي يقولي يقولي ليش جري ده سوغان عريه أو هلابور لأن يري يري سال هلي جري حلي هري مركب أنا مركب وحيو ده فينا هلابور نخده جهد بدن دال إيو دال دال أرسم بدنين أو إلهها وده كوا أدي أنا جو حنا هيمال لكن بحق ردنا هلابور نخده ما تنا هلابور كوانا مركب وقت يدرس قرن دكتور اللي حعمل هذا كا استعداد ملاسة وانكرت سنة تكونا سنة تكون حوا هذا كا كوي طبعا كملها وانكرتي إن مركب محد إن منسوين ككسر مسا أو عاد إن أنت بدن ما دام إن منسوين كأكل الدوينهن إن محقة شعيل كا محقة إن ودني لماذا بل منسوين كذا أنت بدن محد كسر مسا إيه وين منسوين كي مير بدن تاتان حكمة إيه سياسة دو قصبة إن مر فرح لجليو أو شيء يوانو إيو بدي أرتا دمر كي دي كده منسوين كي أو حتى نه دل كي كهذا شا ما أصبح حجرته إذا عدا قبل كبحضة ولير هذا حمر يران لخو وإذا عدا سواح كاستوديو ما ساس أفريتوك أكتوبر نسمي ومنسوين كي منسوين وجعلها إنك استو إيكو وانته إيه ما ساس كميت حالا حجرتي قوتها حرانتي لعوناي حرم كل جوا حقبة وديني حمر يران لخو ما هي أنت جعل هذه أنت قدام بس عليه هاي سكانك حتى أقدارك هدي كل حواله حبده أي وذا دلان قرح يده وذا حوالان ونكوجو حضرينا هي سمالي توصف بركة هدي كل حواله حبده أي دلان قرح يده أي حوالان ونكوجو حضرينا مانساس وني حتى إللي جلنا يسوع ودنك عن كبير حلايو قرح في أكتوبر رسمي لكن منسوين بدل أهوري إيه لو ده مانساس وادرين نبي ركبة مشكو سفصل هنا قرح في أكتوبر هو marka mansuud city akamid eh hooyo kala kamid eh dalka dumarka siinbar dumarkan u badanahay marka mansuudkii wallahi badi dumarka u badanahay inay si waa gartay kuwa dumarka een waad sheegtay in mansuudinka aad inta badan dumarka aad ku dhirigeliso een maxaa kamida kuwa mid aad ugu jeceshahay horta mans leegraado walaalkay guursu walaalka guursu oo waxa leedahay maansadaas waxay ku urtay adi dhamaan soo saare marka ebel waxa laga cabaad jiray Soomaalida waxa la jiray niyo Soomaalida li jiray qabiilka ay qabiilka ha guursani qabiilka ay qabiilka Soomaalida kala faani jirtay oo qabiiladaas iyo waxa marka si loo kala faara oo loo kala fogaana qabiilka oo loo kala fogaana ay gabdhihii shirkadda noo ahaa ee dad kale ajaanib wada guursadeen inkastoo diin muslim ah walaalistan laakiin haddana waxaan si arkay baa noo dibadii in wixii kasi cabaadan buudlaani meelas ama nin ingiriis oo Soomaali gabar Soomaali guursaday haddana waxaan arkay dhalinyaro badan oo dood Soomaali wada joogta meelay dood dhalinyaro si qarxi ah dhibin haddana wiilashii Soomaali ah xumaanayo for example halbii Soomaali ah xumaaday ay gabdhii arkeen gabdhaha yar jiro madi waxay arkaa halbii oo xumaaday oo Soomaali ah waxay la falgelinayaan wiilashii dhan marka ma soo xalaynay walaalka guursu wuxuu ku dhawdhii sabuux walaalka guursu waxnaanta talkaa wax baa laga guntaa walaalka guursu wiilka Soomaali wuxuu ku xigaa walaalka guursu marka ma saaso kale akamid ee oo dumar ka ku dhirigelinay waa tahay maansadii walaalka guursu iyo abgan garadoon ayaan markana daawaneyna walaalka guursu wuxuu ku dhawdhii sabuux walaalka guursu waxyeeladiisa yar waalidka ka weyn walaalka guursu waxnaanta talkaa wax baa laga guntaa walaalka guursu wiilka dhalayso waalid xigasiisa walaalka guurso wadanka u danee wiilashiisa badi walaalka guurso jarman wixii raacay waana ka qaadin
walaalkaa guurso igla intay weheliya wakiil hamoodig walaalkaa guurso gaajo way baxdaa hanti waa la helaa walaalkaa guurso waxyeelahaa siinin garaadka waashay walaalkaa guurso tareenay walaale dib hanoo wiiqin walaalkaa guurso wiilka soomaali wuu ku xigaaye walaalkaa guurso waraaba hamoodin waalida xigaalka walaalkaa guurso walaalkaa xumaada walaalkii ha u turin walaalkaa guurso walaalkaa guurso wehel kuu dhow wadnihiisa buuxi walaalkaa guurso waa tahay mansadii walaalkaa guurso ayay ahayd aan ka soo wada noqonno haye abwaan garaadoon dabcan maansooyinkaada inta badan sidaad horey inoogu sheegtayba waxaad ka samaysaa ama ku dhiirigelisaa dumarka maansooyinkaada kala bal ka waran iyaguna maansooyinkayga badi abaaraha xataa way ka hadlaan meel badan ay ka hadlaan laakiin dumarkaan kusii xijinaynaa inkastoo hooyo yihiin maanta waxaan ku saqoonaa la yidhaahdo salaad ujuus horta gabdhaha waxaa waaye mugta shirkad waaye haddana waxay noqoto suugaanta muraayad isku dhex daawan yaxye baa saaxiibkeygii sheegay marka way iska dhex helayaan waxaad ku ammaanto ama aada dhahdo maansadan jirkaaga dabool leedahay waayo sababtay u dhalisaa waxay tahay gabdhihii waxaa quruxdii waxay u maleyn inay timaha la soo feyto inay kabadheedheer ugu joogsado marka waxaa waaye hal abuur baa ammaani u dhahay inan yahay dheer saan timahaa dhaadheer dhulka gaarayo bishimankaaya saan saan wejigaa saan inshareerkay soo dhigay wixii dhinaa soo dhigay marka hadhown waxaa la leeyay gabadhaan xun waxay tahay marka waxaa hal abuurka naftigiisa waxaa waaye dhangoo dhiirigi midka geystaa mugta si aa ku ammaanto dhexda dheere saade dhaade gabdhihii ba isoo cakisayaan waa cadcastaa ama qurux badan dhaadme wejiya soo fiiqayaan maqaarkaga soo fiiqayaan war si wixii kastoo a haddii aad dheerta dhiriro xasdaha ku ammaantid marka ammaanta dabiiciin diini ahaana fiican qofta aad dhaho jirkaaga daboolo gabdhaha salaanta joog xataa ku jirta salaanta badan waxaa waaye suuga sheeg mugtahay salaan hadday ku jirto munaafiqnimo ama wax kale ay tahay in la joojiyo marka maansaaseti waa gartay marka inta badan maansooyinkaada wax feedback ama bulshadu wax maxaa kala kulantaa oo rogaal celisa rogaal celis way jirtay horta markaad barnaamij ku cusubtaa masuugaantaada aad bilaabaysid aa waxay tahay in la dhaho ninkaan ma wareere adi marxaalooyin badan bilaaba markaa tagaa la kulmay laakiin wejiyaha markii lagu sii barto si adkaatid si adkaatid si adkaatid sa marka aad badisid qof waxaa noqonaya caada bulshadaas ka mid ah oo tatalka oo ku fadhiyo lagu mahadceliyo lagu dhiirigeliyo ad laakiin waxaa iska ilaalinaya bes wax tol ama qabiil taabanaya ama qabiil taageeraay waxaas un baad iska ilaalinaysaa sidiilaahi diini ahaan marka waxaa noqonaysaa qof iska baaxaday caqabadihii aad inta badan kala kulantay waqtigaad bilaabaysa hal abuurnimadaada iyo waan eegi doonaa hadduu baqadaro balse markaan maansadii salaada u joogso ee dumarka uu ku dhiirigelinayay abwaan garaadoon aan wada daawanno jirkaaga jirkaaga ilaasho jirkaaga jirkaaga daboolo jirkaaga jirkaaga dhilaalso jirkaaga jirkaaga nadiifso jirkaaga jirkaaga dhowro jirkaaga jirkaaga ciltir salaada salaada u joogso jirkaaga jirkaaga ilaasho jaxiima jaxiimaha gelin jilbaabka jilbaabka qaado xumaha xumaha ka jeeso wanaagga wanaagga jiheeso samaha samaha soo jiri salaada salaada u joogso jirkaaga jirkaaga daboolo quruxdaada quruxdaada jeclayso jihaadka jihaadka naftaada cibaada cibaada u jalbeebo firdowsa firdowsa jeclayso samaha samaha soo jiri salaada salaada u joogso jirkaaga jirkaaga ilaasho jilbaabka jilbaabka ku huuri jaantaada jaantaada yareyso juuqdaada juuqdaada gaabso jiliilka jiliilkaaga jiliilkaaga maganso jarman jarman ha ku dayan samaha samaha soo jiri salaada salaada u joogso jirkaaga jirkaaga nadiifso jirkaaga jirkaaga ha duurin xishoodka xishoodka ha joojin kalaabka kalaabka ha joogsan guula guula ha ka jeesan jabaan jabaan ha ismoodin samaha samaha soo jiri salaada salaada u joogso jirkaaga jirkaaga dhowro jabadaada jabadaada gasho salaanta salaanta jooji jiliilkaaga jiliilkaaga ka bax jannada jannada raadso samaha samaha soo jiri salaada salaada u joogso jirkaaga jirkaaga ciildir jirkaaga jirkaaga ciildir sadaqa sadaqa ku jeedi samaanta samaanta u jooji
عاوي عاوي مات جمو سبالك سبالك جوجي سماه سماه سوجري سلادة سلادة جوكسو جركاك جركاك إلاشو جركاك جركاك دبولو جركاك جركاك إلالسو جركاك جركاك نديفسو جركاك جركاك دورو جركاك جركاك علدر سلادة سلادة جوكسو واتاي ان غرادونو ان مانسادانو كلا حد مركات سميساي اي بولشادو غارتاي ان dadku sidee u arkayeen maxay soo ku soo dhahayeen oo ay ku soo siinayeen maasadan tv oo ugu horeeyso inaan doogo maasan ee laa salaadu joogso tv oo ugu horeeyo wiil bulshadii ma gaarin laakiin wax bulshadii kaabaa waa un waayo gibra dhahay daboolo saan anay gibra dal doona inaan baan ku san doona dad finaas badan oo na baga cali wal iska ilaaliyo mudda ee haddana ee hadii hadda aan u sii sheegin walaalkay مرجوم قلنا ذيك أسابك وعي قلي دتك له صلاة وجوك سو جرك هذا دبول وح فك إن أنت حتى حليا وعيني كوتح قلي سو ما أنا قبل على الدورة قبل أنا بستين هويان بشيء مرك قبلها بدي وحوى أنا ما صنو مرك قبل إنه ما درنا أنا بايو جلباب خال وح خال ما بعرف سجات هذا كبران كسر ما خشوا إن جلباب كوج عليه جلبه كوسي خالص ليه أدي دوا تاني een dabcan suugaanta aan way kala duwan tahay oo waxyaabo badan bay u kulmisay marka een inta badan dabcan maansooyin buuyaan waxa aad sameeyso gabayo ama wax kale maansooyinka ka baxsan wali aad sameeyso ma jirtaa ha nima ka dug sare dhiganay dugsi form fasal u dambeey horta waxyaalo ka baxsan oo si ahaan ruuxi ahaan أنا نفسي أهانتي ذبحها من برتها وجمعها نكتها وحدنا هي أدسة مفعلة ودتك حنجي على مركز تو إنان دتك حقوقته إنان دتك يجي ليه هان واسكين ولا أنا يا وحبو أركابك بس شقينا أما سمفعل نمذا خلاص أنا هاي هو لو كدوب إنه ولا حكلا أنا أنا هيا أو أه بالشذي هدي وحب هذا وانا بود الهي افو غليي او نين كلا دا ولاكاي او غرغا ولاكا غانتا ديسي ولاكاي واخ كسو قاد ولاكاي كل اوغي انت صحتا واخا واي صدق وي با سميسه بركا وانا برنامج دا فيك با بنا يلا سو نخدا او سبورت بن تاغير بن لاكا هلي او بولش بدن او سي تاغرتو دهان وحان وات ديغلينتا حيال بنا جرو او حكمت هذا معلمي دا كميد هذا او برنامج وضع سب ديجلين إيه عن ربعنا هذا أو أسبوعي هذا سوء أدن أيام سمير ربع سكول أو ليير هذا أو رئيس أكاديمي حمرين فيالو يكسر دير حاجة دير مشوكو هاجري ما تحسيت عن ربعنا كفره توبر أو سمنار كرسوم بدن وشاهد له بحناي وخوز كوك هلا قبلها إنك استو قبلها عندي جري إيه لأن يرتا ستريس وحيالها كين وحيالو بري وحيالها ساعة مركا أنفل قليا marka dufcadu hadda mar dhaw isbuucyadan ay bilaaban doontaa waa taa aan mansooyinkaada aan u soo noqono dabcan markaana bal maxay ino xigi doona oo aad ino soo qabanaysaa xagga mansooyinka wali waxaan sii saqeynaa dumarka maanta waa maanta dumarka anaga ka dhiganay marka hooy waa dumarka maasada waxaan ahay dumar aan soo qabanayaa وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن في أحمد وسلامة صاحبك عبد الكلوب وسلامة يا كابل السياسة صاحب هذا أنا ما أنت كلا أهل ما مهما هذا كم جرو مركا نكاسة يقول لي وحنا دمر وهذا أنا وحنا دمر وحب بدن كسر برتاي قبل هذا ليسو ليسو أنا يني كي أريد تاي بس جيت قبل واحد هذا مكتئ أديك هذا مكرتيد أفكار قد بقوله سان سمي سان سمي مك معي دخل هذا ويا عاد دوجا قول كي يقول حدلي أو ذلكي أنك مدود كي وحنا دمر دمر ما بحد كره مكتئ marka ma saasiitay soo qabanaya bishii la wadaagina waa tahay maansadii waxaan ahay dumar iyo abwaan gradon waxaan ahay dumar dugsiga qaranka dalsigii umada daryeelka caruurta waxaan ahay dumar
dalka badbaadintiisa diinta hormarkeeda dadubta saboolka waxaan ahay dumar digniinta garaadka dujinta aqoonta dabaafka adduunka waxaan ahay dumar waan daldalanahay waan dayacanahay waan dibada aalaa waxaan ahay dumar dadkayga tamartooda dadkayga aqoontooda dadkayga wanaagooda waxaan ahay dumar dibadaha laga jiraa waan kuu dayacanahay waan kuu daalanahay waxaan ahay dumar dadkayga isdilaayo diinta ka aamu tiri dadub hablood qari waxaan ahay dumar ninkayga laga diray caruurtaa laga diray dacal baan iska aalaa waxaan ahay dumar dadkayga ay kufsaday dadkayga ay xooray dadkayga ay caayay waxaan ahay dumar dalkayga la dumiyey dalkayga la dhacay dalkayga la iibsaday waxaan ahay dumar anigu waan daalanahay dusha way furan tahay cadceedda ay diilayso la dagaalaysa jirkayga waxaan ahay dumar weli waa la dagaalayaa dadkayga dhimanayo dalkayga gubanayo dibnaha ay xidhan waxaan ahay dumar dakhrada waa iyo caadi dugaag waa wiilkayga wuxuu dirayaa walaalkii ana kama doodi karo waxaan ahay dumar dakhra dakhar ku darso inaha ka dado afkana ka daboola ayaa dani sheegtay waxaan ahay dumar waa tahay weli daawadayaal waxaad la socotaan waraysigii koobnaa ee markaasi abwaan garadoon aynu ku wareysanayna garadoonow dabcan maansooyinkaada xagga hablaha ayay u badan yihiin bal ka waran xaggii jacaylkana maxaa ka tiri xagga jacaylka haddaan u soo laabano maanso waxaa jirta maansooyin badan oo jacayl qisooyin inay xataa itaabta oo jiraa laakiin wadci khatar buu ahaa laakiin qiso badan hadduu qiso waxaan soo taabanayaa inaan saaxiibnahay ku dhacday oo qisadaas salkeeda ilaa dhammaadkeeda aan ogahay qisaas waxay ahayd nin baa gabar soo doonatay oo xiriir la sameysay markuu jeclaaday gabadhii inuu guursado rabay guursanaa u dhahay gabadhii marka qofka heerka ugu sare uu gaarsiin kara maxaa waay inuu ku guursadaa ku dhahay gabadhiisi xiriirkii isku wadeen waxay dhahaan waxbarashaa rabaa hadda guur diyaar uma ihi ee walaalkayga raalmi wuxuu dhaha aniga intaa ma sii sugi karo beenbeen badan isu sheegi karno waxaan diyaar inaa u guursa haddii aadan rabinna inaan kala danaysanaa markaas wey uu sii adi marka waxaa waaye qofka laba qof inay isguursadaan ama inay meesha kala gaabeen xiriirka jacaylka hadduu igu badan yaa odhahay mar gabadhaaniita wiilkiiyaa loo doonay wiilkii marka adiga waa ka furtay wuxuu dhaha aniga bis waaye aye gabar kadaan is raadsanaa gabar oo ilmo adeertiisa dhashay idiis miyaa dhashay ayaa loo doonay gabadhii amaka loo jiriyay gabadhii markii loo soo helay oo diyaar wax kasta laysku noqday gabadhii kale ee soo laba ka fadhaysay waxay dhahda aniga maxaad iga tagtay waa kaa ahaa waay anigi inagahay gabar baa lii siiyey oo idadeeda dhashay marka waqtigaa intaa ku ekaay ee raalno dabadeeda markaas waxay dhahday saas miyaa dhahday aabihiya ii doonanay xataa aabaha waa ka codsanaya lambirkiisa sii anaa la xiriiraya okay marka asigii jecelna wa aaya jecelku ku dambeeya kadib buu siiyey aabihi aabihiya marka waxaa lahay ninkii hebel hebel ahaa ka daneyso oo ninkaas taagaa loo doonay marka ninkan aabihii iyo wixii dhan naagkeena uunaysa garabkiisa imaaday wixii dhan waa hilmaamay waa hilmaamay iyadoo u jeestay iyadoo xiriirka la sameeyey eedadii gabadheeda meela lagu soo dhaafay aabihii warkiina meel baa lagu soo dhaafay iyadoo u maqday jacaylka marka iyadii gabadhii aneetii horta asiga qalad waalidiin waa ka galay laakiin jacayl ay waday gabadhii markuu ku noqday oo barnaamijkii u bandhigay waxay dhahday walaalow hee ani adiga haddana guurkii usoo bandhigay guuran had diyaar maxaa ii sawli guursoo dhahay may raan noqo walaalkayga way dhacday gabadhii hore ma lagu helaa gabadhi wiilka intaas ako bash marka qasa intaas la eg marka wiilka intoo wada socona maansada baa laga qorayay markaas wuxuu dhaha aniga maansa ma iga samayn kartaa markuu asii xanuun baa ogaanay haa walaayaa samayn karaa dhahay marka kasii yar soo dir maansada ilaa haad had dhan waa diyaarsanay waa gartay oo waqtigii hore asii bilaawdo sheekada la socotay ee socotay waa tahay marka maxay leedahay maansadaas xuqdeeda kuma gaadho xuqdeeda kuma gaadho maansadan inta ugu dambeysa duco waaye waxay leedahay marka wuxuu ka hadlaa markay usoo noqotay ee dhahday oo ay ka bilaabanay sheekada wuxuu leha adoo igabooga dhaafay anoo gacalkaaga ilaabay anoo gurigaaga daayay anoo laabta goostay jacaylka intoo ugumaaday caanshaqna igumaystay soomaa sabar guntan intaan gardaartay shalay intuu cil igaadhay laabta intaan ka guuxa gabar kale maan doonan garabkayga inay buuxiso buulaha inay la dhaliso talada anoo isku geystay garweyne aabu uma tegin aabu oo
gabar kalaan doonayaa ma dhihino markaas gabadhii sharfoonayd ee gabar dhashay guri baan la dhisanayaa gubilkan badinayaa guur baan la rabaa guur baan ka rabaa aabo gabadha ii doon soo galabtaas maan oran intuu farxad guntadii soo gabadhi leemo doon haddii aab la yidhahda kan walaashaada gabadhii dhashan guursanayaa talka soo ubataan oo reerka usii bataan marka adigu waa farxaa mugtaa gubilkiis nimin wanaagsan oo ahaa markaasoo dhahay anoo taada soo gunuday oo dhaha buugaaguna soo gubay gudahiigu kaa tirtiray soo jecelkuba soo gubin intaad gadweyna wacday soo runta laguma gorfayn sideed wey ninkan ka dhameysa soo laguma oran ilmada guudkayga buuxa intaan gees la ahaaday xanuunka guyaal ihaaye dabiibka intaan ku go'ay gasiinka anoo celiya calan gaari suranahay soo geeskayga maad dhimaan ilmada maad gabax ka siin damiirka intu ilmada markaas aab markee wacday kadib haddana asee kusoo noqotay uusi waxba qalbi jecelhaayo waxa waaye gabar ilmeynaysa mafiiri kara oo jecel damiirka intuu gubtay garashada buurka tuuri oo dhahay soo maan gargaar badin adoo gudahayga dumiyey adoo gumaysi ii doonay garbahaaga maan imaan garweyn aab ilaabi gobaad iida dhaafay duqannimada maan gelin duqannimada ilbaabka maan usoo gelin markaasaa dhahay saas maan sameyn oo dhahay markaas markay dhahday waaye gabarkan gabadhii hore ma lagu helaa markaasoo dhahay intaas anoo kuu galay soo geed maad idhigeen middi maan isgeliyaa guule maan ka furtaa dembi maan geystaa gurigaaga maan guwaa gurigaaga maan guwaa naftaada maan guyaa garashada way ibogtaa gudahaygan ii daay wejigan waad gubtay sharafteedan waad gadee waqdeeda kuma gaado waa garta marka wiilka xagu ku dambeeyey marka markii arrinta dhacdadaas uu la kulmay adiguna maansadii aad samaysay wallaahi asiga horta meel cidlo kusoo dhacay horta wax dhayo boogahay un dhakhtarkii wadnaha nayo cudur ruuxii ku dhacan lahaa waxyaalahaasaa ka hadalnaa oo si ruuxi ahaan oo iska baaxaa dega marka wixiina wo galay qofna wada baaba waana soo noqdaa laakiin dembi e gashaa waxay kudhnaa marka ninkaas nin fiican oo wanaagsan iyada neef gabar fiican ahayd oo waa haddii labada isku wanaagsanaa lahayn maansadan marka iyada xataa weydiiyey ninkii hebel ahaa intay isku dambeysay xataa waa dhahay ninkii hebel ahaa waxay dhahday saan iyada waa qiratay bas aniga darinkas keliya ma cabbeen darinkeeda waa cabbiray ee saaxiibkaa ugu gurmatay aloo leeyahay dhow farbaan saafi tixda noqonay taasaan diidayma waa gartay waa tahay maansooyinkaadii ayaan weli markaasi sii fiirinaynaa bal ka waran maansooyinka kale ee shakhsiyadaada ku taabtaa ama aad inta badan aad jeceshahay inaad iska dhedhegaysato horta maas la yidhaahdo ana waxaan jeclahaa horta doobna waa iska aya mugta weli ma guursanay marka haasaa waad sameynaysaa inintii baa kala go-aysaa oo kala dheeraanaysaa haasaa u kala sameynaysaa tii kugu haboonankaas dhahays haddana waa iswaanaysaa haddana calaf baa meesha ku jiro iyadana kuma diidana ya ee calafkiia isdiidan marka caanshaqna waa la wada qaadaa calafkana gooni waaya mid aadan jeclayna la yaa inuu calafka rabbi kugu beeriyo marka maasaan waxaa la yidhahdaa taan xareysan rab waa xulkii hablaa ifkaan gabadhaad guursan rabsa kaa doontaa lagu dhihi doonaa mugtahay dadnimaa lagu xantaa ee damir xanuunsaday xilka dumar baa lagu xantaa sida u dhoorte afkeeda waxaan hadduu xaq u engadaaraday maasaas ayaan la wadaagaynaa bulshada waa tahay markaana maansadii taan xaraysan rabaa iyo weliba abwaan garaadoon ayaan idinkala baxayaa dhunkashada xalaash ayaan xiisa qabaaye xabasaarka xalaash ayaan dib xadareynayaaye xidigtaan ku faanay aawigeed uxayirnaaye aniga aan uxifaaltamo xijka asal aadi lahayne aan ka hadirin abidow xuubkii dhaayahay waxay xidhitaa xijaabka xubno dhowrsantayde waxay xaq dhowrtaa diris iyo xigaalkeede xanta mataqaa diintii xifdisay ku dhaqantaaye allay ku xidhantahay xishood baa lagu xantaaye dadnimaa lagu xantaa ee damiir xanuunsada eh xilka dumar baa lagu xantaa sidee u dhoorta eh afkeeda uxeer hadduu xaqu un gadaarade af xuma laguma xamadaa inuuma dhalanne taan xareysan rabaa xulkii hablaha ifkaan xoralcaynta yaroo xubno dhammays dumar weeyaane xaq bay udurataa xumee ka baaqbaaqataaye xadiis iyo qur-aana ku qoray xidigtii naftaay naftayde xilo weeyaan xaq dhowr badan ku sal ee wanaagaase naftay xiisa gelisaa xabaqbarshadaa naawilaaye xuduntiidaa laysla soo beeray xiligobaadaase xaakim baa iyo xilowaan ku qanacsanahaye xididka booram iyo burce ku xadraynaysaaye xaruntii boosaasiya xeebta jabuuta jiiftaaye jigjigee ku xubtoo middii lagu xafiday bugeyga taan xareysanna waa xulkii hablaa ifkaan anaa soo xindaa saddex nin kusoo xaraysane fardihii xadrayn lahaa xiin faniin halay keene eh xaliimada iyo dhalato adna xariirta gabadhii la dhalataan si hadlaya xaliimada iyo dhalato adna xariirta soo gogole eh saaro xidigtii dumaashada iyo soo xaraaye mulka adna xariirta usoo xidho
يسو مدالي عردك بالحرينة يا حلوة السيدياري حبده يدوب نمو ولي حبتك العيسى حلدان قرصن ربو حاكم باي حاكم باي أكسوني سوغان تانكو حصل دواي وانو حنوني أنا حفظايو إلى لنايو حاكم بيفضوضي أرزاق ده حلاشة ربو إيسي حدود لآني تان حليسان ربو وحلوكي حبلا إفكاني نفيه حاجد دادا حق نور كيدا سي برأيه حدقاه أدو آدي حركات نول كتافه حمكا دعيو حريركو لقبو كتنوري حدود كاق هاو نافن حلادا لقوه قريه حنونها أقيسان إيو حق حقشو تدي مضي دي حرقات او أهو ساد حل دمر وهيشئه والد كاق حق نور سي إيادو وحماشئه والد كيدا حرير سي والد كاقا كول حجيسئه إس حق نوريد لابد قيسد والوغ حمدياي حرف ديميد حجها بكينين او غرغينا حقايق نقضة ايه حرف ديميد كشاد كحر كي سبحان كاقه تان حريا سر روح الكه بلا افكانه مروي ايتاي عشود مروي ايتاي حشود له حدك تي ورنهاي ورنهاي مروي ايتاي اخدور له حددك هالبولهاي مروي ايتاي حدود له حسكيو جركاي مروي ايتاي حدافة حلكي هبلهاي حق بي ليهدهاي ماموس له حبكي دايهاي حزبي ليهدهاي مفكر له حرم كي إفيا دون كاي حال بي إيتهاي معنى له حياتي جنادي فردوساي مروي إيتهاي آن حد قدبين حشود بدن تاسي تدني ما لقو حانتاي دمير دمير حنون سدي حركة دمير ما لقو حانتاي سدي ولورته أفكيدا وحير هادو حقو القدارة دي أفحوم لقو محمد دين ومرلنني تان حريسا ربو وحول كي هبلا إفكان واتهاي قيبه دنباء وريسي عيان إسلسو قارني قرادونو طبعا مركو قفكا وح كجرة حرفض أما نقولي بهن نقطة أما إنه وحوريو أما وحياة بكلا طبعا عقبات بس كجرة وخفك ولي بمرك وبلاب هيو إن رامش كاس مرك كورن أنت أبوني ماذا دي يناد وحوري سو وقتي أتو بلاب سي عقبات بضم بجرة طبعا لكن هذا نلا ودكتو وحياة به كودرنا دعدو ينك كودرنا أدلك كلانت بلش هذا كلا كلانت أنت وحوري نيس لا ها دعوة بجستا مالي مال محكمة إيه مالتي أوجوري سو أمانة استعج وحيد شرير لقب سنة حفل دير مركا هوبكي كبي إنان قبيا أوجوري مركا ما نسلي رادا ويا عداتي ويا عداتي ما نسلي رادا وقت ولا بدي مياه إيه هذا مصلح أوجوري أنكر أنك قبي إيه مركا ماشي أنكري كدي تك قبي وحاسب يجو أوجين مركا ماشي كورة لقيه وحاسب مخلايان وأسويرين يعني كان حداري ممكن لفتي ماك أخبرون يعني بعدين هذي أخبر بخصوص النكار مشان النكار كود على أخبر مشان كود على كتير ماك أخبرون يعني بعدين أنا قصلا أنا فجع كمد وحكمد إيه أخبرها سو جهي إيه ده سوكان ديجان كي إيه أصحابين ماك أخبرون وجه أخبر بلا جمار ما ماركو أنا وحنا استعمله حلا دهايو إيه ما بيجي روح لبلا بكري وش يقول درس بيت ماذا؟ مركز صعد. هدي استكت قصارة كجرت. أنا عامل مثلاً هدي أتقول استكت أم هدي أتقول درست. الله وضف فائدة هو. هدي أتقول درست عشان بدك خادم إنسان. هدي أتقول استكت مسير الرو. لكن هدي استكت يقول درس أنا صرت مني. نكسر قصارة. وتعالى قيوه دم ب وريسي جايان سلا سو قارني. إن ما صدق هذا كود دم بس. أنك سو جنا نودن لحين. ما صدق كود دم بس. حالي رادا. مثلاً سهرة يحبون قبل الألطي وإلهي لبسكي دركي وحا ما قبل كبير ومسيجران مرك هشان هلا قرح النقطة سهرة الله ولا شيء دبعي وانا جعلها ولا شيء مرك إيران قبل ما قبل ويرنا ما الألطي لكن قبل دهن ودها قبل دهن دو وجه عشان أو وجه على هاي قولي كسيب إنه هو بيتهاي لكن هذا حوائي إذا قولي الجوك تمتهي مركو حوائي سارة يحبون حبل وقت كسيد على الله مركا ما ساس سارة يحبون رشوت اللي كسيد دي ما بحاس تمر وقت كسيد ده مكو أمانا يا ما سان سارة سينة بيحبون ولا يرادا مركا هذه سينة بعد قبل أصحابنا ولا لا أنا هواي هذا المحن لا يعدي زينة بعد كستو أمال إسلي تياد قوسن لها توايو وش خير كي إيم هذا مرك سارة يحبون ما ساسا من دي مدايا وقت هاي ما سادي أقودن بيساي يعني مركان إذن كلا بحيا سارة يحبون يولي بقبان قراد دون
سهراي هبون هبلو واد كسيدا سامح هذا آدمي حشوت كل جوسيه طبق لجوسي لوك عاد قصعتي سهراي هبون هبلو واد كسيدا قلب سافيو لسان أخلك على الصوان نش هذا صحن لسمها سنج جاجا سهراي هبون هبلو واد كسيدا حسك على السهميو وود كاجا لسوجو أخلك على السهبيو سهراي هبون هبلو واد كسيدا سرجاي كوتلن ورناها كوسرن كش كشات كسبرن تاي هبلو واد كسيدا سرای هبون هبلو وقت کسی دست راد که کو باهایو هنگ کجا سرایو آخون تا ده لق آخون تلوگسیه سرای هبون هبلو وقت کسی ده هوگات سید تو حدن تهای هب ک تد ک اسوریسو سکه یه هاگ وان واتهای گنتی یه جب جبدی و رئیسی گیان سلسله گرنه کوران مستقبل که حرف داده حال ابر نمای مهی کولا مقطع وقتا حال ابر نمای ده وحواه دحلی وأنا دخل سوغان تمانتو دخل كبري هدي انا قتي هذا دي هدرابتي في ما شرنت عليه تين مي دخل كدم بينو قنيسا وان دخل او في فيعن هدي بيري خن لوو حدلين او اري خن لوو ماسفان وا دخل كا او فيعن سوغانتا وا دخل كا ديغري اومدا وانا ديغال او كا هراي ماغاغا لوو سو حسوسناي لكن سوغانتا أنا هان أخبار شديدة يو تيرك الموضوع ولا أدونك أخبار شدان الجامعة دي بحي أسود مس أو شقيت مديرة شقينة سا لكن تالنتي أدلة هاي وحوا وحرايوي مركا وحان جعل سوغان تيدا وحان كوحر لاي دقن كي إني إسواف خان مركا سن أغانا يا سوغان تيدا دقن كي نسكاب ماش قوش أقوان أو بلارنه halkaasan ka aaminsanahay insha Allah go'tay mudan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayna wareysiga koobnaaya markaas la yeelanaynay abwaan garadoon oo aan filayo inta wareysigu soconayo inaad maan soo yeen badan iyo waliba waxyaabo badan oo aan xaga aan hab curinta iyo aad ka fahanteen anigu Cabdulqadir Umar Cabdulla Fiidka ayaa idinla socodsiinayay inta wareysigu soconayay garadoon ayaa marti ku ah xaga kaamirooyinka inta barnaamijku soconayay waxay ahaayeen اسماعيل اورادي iyo waliba فرح محمد آدم فرح UK tan inta ku kulmi doono wareysigan mid lamida waxaan idin kaga tagayna oo ku mahadsantiin daawashadeena boonis sidaas iyo nabadgalyo salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh